kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa fagaare production ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idin hayno waxana kamida xog rasmi ah oo laga helayo kulan dhex maray ra'iisul wasaare Roble iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Gado hadaba maxay ka wada hadleen warkeena ayaad ku daawan doontaan qof shacab oo lagu dilay magaalada Baraawe madaxweynaha Puntland oo magaalada Boosaaso kulan ku la qaatay isimada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Puntland hadaba maxay ka wada hadleen isimada dhaqanka Puntland iyo madaxweyne Dani oo waayadan aan xiriir fiican lahayn warkeena ayaad ku daawan doontaan shir u furmay madax ka kala socda dawladda federaalka iyo hay'adda IMF weerar ka dhacay shabeelada hoose iyo khasaare badan oo ka dhashay Jubaland waxay ku dhawaaqday inay kordhinayso la dagaalanka Al-Shabaab caalamkana waxa ugu waaweyn Mareykanka oo cunaqabateen ku soo rogay dalka Raashka intaasi waa qaar ka mid ah wararka xilligan aan idin hayno daawadayaal waxaa jira qodobo xasaasi ah idin qarinayo soo dhawaada mar kale haddii nagu cusub tahay subscribe the channel kana YouTube ee Fagaare Production siina share garee haddaad horey noola joogtayna like gareeya muuqaalka saaxiibayaal waxaan ku bilaabayaa wararkeena Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gado isla markaana uu hoggaaminayay ugaas Maxamed Ugaas Xaashi kulanka ayaa looga hadlay doorashada garbahaaray sidii u dhici lahayd isla markaana looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17kii September una dhameynayo caqabadaha doorashada ku hor gudban laguna qabanayo garbahaare oo aysan ka hareynin deegaanada labaad ee doorashada lagu qabtay odayaasha ayaa ku qancay ballan qaadka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxayna uga mahadceliyeen sida uu u soo dhaweeyay isla markaana cabashadooda uu u dhageystay sidoo kale warar aan helayna ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu wado inuu tago degmada Garbahaar si uu halkaasi uga hirgeliyo qabsoomida doorashada loogu talagalay inay ka dhacdo magaalada labaad ee Jubaland Garbahaar oo ah deegaan doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa ka taagan khilaaf adag oo u dhaxeeya Jubaland iyo waliba beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagu ay tahay deegaan doorashadooda wararka ka imaanaya degmada Baraawe ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidamada booliisku degmadaasi ku dilay Allahu naxariiste Maxamed Keeniyo oo kamid ah dhalinyarada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Baqdaad la yiraahdo oo kamid ah xaafadaha magaalada Baraawe kadib markuu muran dhexmaray askariga iyo wiilka dhalinyarada isla markaana askariga dilka geystay oo xilligaas isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday ma jiraan wali wax wara oo ka soo baxay laamaha amaanka ee degmada Baraawe inta badan askarta dawladda oo iyagu lagu tilmaamay inay isticmaalaan waxyaabaha amaanka dooriya ayaa dil aan wax loo sababay lahayn u geysta dadka shacabka ah shir looga hadlay dib u eegista hanaanka maaliyadda Soomaaliya arrimaha deyn cafinta ayaa waxa uu furmay dawladda Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF shirkan oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka kala socda hay'adda IMF wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda ayaa ku qabsoomay habka fogaan araga waxaana la filayaa inuu sii socdo muddo 2 toddobaad wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Jucaale Bayle ayaa sheegay in shirkan looga doodi doono dib u habaynta hanaanka maaliyadda Soomaaliya kaas oo ay talooyin isweydaarsan doonaan labada dhinac wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa hoggaaminaysa shirkan oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen hay'adaha dawladda qaar ka mid ah sida wasaaradda qorsheynta qaranka iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya waayo daawadayaal warar imikana soo gaarayna waxay sheegayaan inuu dagaal ka socdo xir ciidan oo ka tirsan kuwa Uganda ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Han Sheekh oo ku yaala duleedka Waqooyi ee degmada Balcad ee Shabeelada Dhexe Al-Shabaab ayaa weeraray xirada ciidamada AMISOM ee Han Sheekh waxaana socda dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan goob joogay ku sugan degmada Balcad ayaa sheegay inay maqlayaan dhawaaq rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac wali aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay Shabeelada Hoose wararka ka imaanaya hadaan eegnana xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Uganda oo ka mid ah AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Cadaw Dibile ee hoostaga degmada Afgooye gobolka Shabeelada Hoose dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada Uganda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaankaas kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida ay sheegeen dadka deegaanka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka ayaa la sheegay in lagu dilay 3 sarkaal oo ka mid ah miina baarayaasha ciidamada Uganda walow aysan jirin dad madax banaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa dhankooda aan ka hadlin wali dagaalkan hase yeeshee waxa lagu soo warramayaa in xaaladda dagaalka
cadaw dibil ay deganta isla markaana ay gacanta ku hayaan ciidamada Uganda. Wali wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo qaftii arrimaha diinta Jubaland Maxamed Yuusuf Umar ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka isla markaana maalin walba ay dilayaan. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan aysan cabsi gelinayn dilalka Al-Shabaab, wuxuuna ku baaqay in la sii kordhiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay tashato kana hortagto wax kasta oo keeni kara falal amni darro oo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda oo qaftii arrimaha diinta Jubaland Maxamed Yuusuf Umar ayaa ku soo aaday xilli magaalada Kismaayo uu shalay ka dhacay qarax gaarigiisa loogu xiray uu kuna geeriyooday Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed oo kamid ahaa culimada Soomaaliyeed. Wali waxa daawanaysaan wararka Fagaare Production. Isimada dhaqanka ee Puntland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, kaasoo ku aadan inuu la kulmo isimada si loo soo afjaro xiisadda ka jirta Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in isimadu ay soo dhaweeyeen dalabka madaxweynaha, isla markaana ay maanta la kulmi doonaan si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan halkaas. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arinta BSF ee dhalisay dagaalkii ka dhacay Boosaaso ee u dhaxeeyay ciidamada labada dhinac. Sidoo kale wada hadalladan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo Dani uu dhaqan geliyay mid ka mid ah soo jeedintii isimada oo ahayd in gacanta maamulka dekedda Boosaaso laga saaro shirkadda B&O ee hoos tagta isutaga Imaaraadka Carabta oo ugu dambeyn waa aqbalay. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay dood ka yeelan doonaan wax ka beddelka go'aannadii hore ay u soo saareen odayaasha ee ku aadanaa xal u helista khilaafka Dani ee BSF. Dhanka kale, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari oo uu kala hadlay, kaas oo uu kala hadlay amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo haatan Boosaaso ku sugan ayaa ujeedka ugu yimid. Waxa uu sidoo kale qayb ka kuraasta xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee taala gudaha magaaladaas Boosaaso ee ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gado Axmed Buule Gareed oo wareysi cusub bixiyay ayaa ka hadlay doorashada 16 kursi ee taala gudaha magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado, kuwaas oo ay hareeyeen murano fara badan. Buule ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo Garbahaare. Ra'iisul wasaaraha isaga ayaa gudoomiyaha doorashada, isaga laga rabaa in 16 kursi ee Garbahaare uu geeyo, ayuu yiri Buule Gareed oo wareysi siiyay TV kamida TV-yada Soomaalida. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gado hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta la degmada Garbahaare, wuxuuna xusay in doorashada ay dhici doonto una dhici doonto si xor iyo xalaala. Aniga haddaad i weydiiso kalsooni 100% ayaan ka qabaa doorashada inay ka dhacayso Garbahaare, waxaan ogahay inay si xor iyo xalaala ku soo bixi doonaan, ayuu raaciyay. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in haatan aysan wax wada shaqeyn kala dhexeynin maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubaland, isla markaana cidda la doonayo inay wax isku raadiso ay tahay dowladda federaalka, gaar ahaan ra'iisul wasaare Roble. Anigii Axmed shaqo iskuma lihin, hore ayaan kuugu sheegay ra'iisul wasaaraha ayaa laga rabaa inuu wax isku raadiyo, ayuu mar kale yiri gudoomiye Gareed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulka Jubaland xaruntiisa ku meel gaarka ay tahay degmada Kismaayo oo ku dhawaaqaynaysan doorasho ka dhici karin magaalada Garbahaare ee gobolka Gado, taas oo uga sii dartay caqabadaha ka taagan doorashada gobolka Gado. Wareysigan ayaa ku soo aadaya xilli uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee gobolka Gado. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in cunuqabateyntii ugu horreysay lagu soo rogay raashka, taasoo jawaab u ah aqoonsiga madax banaanida labada gobol ee gooni ugoosadka ee ku yaala bariga Ukraine. Biden waxa uu sheegay in cunuqabateyntan lagu soo rogay ay ka timid iskaashi lala yeeshay xulafada Mareykanka iyo saaxiibada caalamka, isagoo carabka ku adkeeyay in waxa uu raashku sameeyay uu yahay xadgudub halisa sharciga caalamiga ahna u baahan jawaab degdeg ah oo ka timaada beesha caalamka. Wuxuu sidoo kale ka digay tilaabada uu qaaday raashka ay inay bilow u tahay duulaanka military ee uu ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyay in cunuqabateyntan ay ka mid noqon doonto laba bangi oo raash ah iyo saraakiil sarsare oo Ruushka, iyadoo ay sii dheertahay in la soo rogo tallaabooyin lagu jarayo qaybo ka mid ah dhaqaalaha raashka ee nidaamka maaliyadeed ee adduunka. Waata daawadayaal, gudahan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono waxaan idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum.